taamkii 5 sano markuu dhamaaday ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weeyay waxay noqotay inaan nidhaahno doorashaha la aado iyo maya maxaan uga baahanahay doorasho waa soconayna la joojin maayo aan socon taasay ahayd markaa midda aan uga soo tagay aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii team la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sideen halayna waa qariib oo waa diidan tahay doorasho haddana qoladan kale abaabulaysa lacagta siinaysa maxaad uga wadaa macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaay waa caqabad kale oo sideeda u taal waxay noqotay mushkilad kale oo dawladda iyadu gacanteeda ay ku sameynayso ma ayna ku daynina haddana been baa la isu sheegay intii fiyoorihii la gaday fiyooraha soo lama aqoon carwadii yaa la diyaaradaha lagu daabulo kaambooni intaan tagno niman geesiyaal ah waxay dhahaan intaan tagnaan soo qabanaynaayo waxaynayna 1500 oo wiil oo Soomaaliya damage ka dhacay iyo gacmaha la taagay iyo cawrada nooga badneed maxay in ciidan Soomaaliyeed waliba daroono intii meelii ugu istiraatiijiyay ka baxeen ciidankii aanu daray daroono loo isticmaalo wadaroonta shabaabka loo leeyahay maanta ay balcad korkeeda la taagan tahay ma aan la duqeynin kaambooni lagu soo duqeynay ciidan manaraani jooga macnaheedu waa masiibada arkaysan ee shalay dhacday ciidankii Soomaaliyeed maalinta wixii ka dambeeyay aan isleeyahay waxa hadda dhibaatada badan uga dhacayay waa maamul xumada iyo talo xumada meesha ka taalay iyo waxaan oo project laga wada raadinayo ciidanimada laftirkeeda maanta burburkaasi iyo khasaarahaas ciidanka ku yimid iyo ceebta ku timid waa waxaad arkaysaa saa u dhacay waxa hadda laga hadlayaa shacabka la cuna qabateey garoomaa la xiraya waxa la leeyahay haddana reegada still ma dhamaanin sharika booni tii waa lagu fashilmay waa in bar shift kala aan sameeyno gada isku dayno inaan waxba ka sameyn karo reebaad dheer aan isku dirno reegar baare aan isku dirayna doolar aan sidan yeelno balaxa wax la iskor fadhiyo laakiin waxa ilaahay mahadiya dadku aad bay aqligooda u soo jeeda odayga Allah hadashay iyo qof wali wuxuu leeyahay kaalay meena waalanahay bay moodayaan waliba dadka reegada dad aqbalaya ma aha waxyaalo badan oo hadda hadduu madaxweyne xasan sheekh hadda hub iyo gaadiid geynayo shalay kuwii shabaabka lagula dagaalamo loo qaaday ee ABCyada diyaarad baa lagu soo qaaday beeca kharashkay lagu qaaday imsuu ku cayaad u maleynaysa maanta wax gaadiid ciidanka SNAD meesha jooga hadda daawo jooga ay haystaan ma jiro waa hubkii iyo gaadiidkii Jubbaland lahaa daraawiishtada yaa hub iyo gaadiid waxay kale dawladdu ay keentay SNAD waa la qaaday diyaaradaha lagu qaaday dib baa loo celiyay waxa kale la keenayo wali waxa la wada muxaawalooyin in dadka dhexdoodii dhibaato laga abuuro war state kani nasiib darrada shalayna madaxweyne xasan sheekh uu ku bilaabay 2013 maantana uu rabo inuu ku aakhiro si uu ku khatinto soo ma garanayo wixii shalaynaya waa nasiib darro maanta xaaladda Soomaaliya aan ku jiro hal heshiis in 12 wadan lala galo oo wax siyaasaddu ay maanta oo haddana dawladihii kulli ay isu sheegayaan halka ay marayso waxa intaas oo dhan ka sii daran saaxiibadayda meesha ku haday waxay xusuusinayaan 1976 xisbiga hantida kacaanka Soomaaliya dawladda kacaanka dawlad xoog leh oo xisbiga markii la aasay golay sare kacaanka uu jiro yaa waxa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii dhexe xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed baa laga waa awood dawladeed oo wadanka gacanta ku haysa oo powerful bal xisbiga hantida kacaanka Soomaaliyeed maanta la dhisay xagee gacanta ku haya ya xisbiga maanta gudoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee la leeyahay ma adaa joogi anaa joogi loo joojin maayo la qaybsanayo la waxaynayo ay xisbi dawladnimada maanta xisbiga loo sameysanayo la leeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno hadda durbaanka la tuur fiiri 60s lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Afrika waa laga soo gudbay hadda wiilasha hadda joogi iyo kulli wasiirada kulli waa qurbo joog waa niman Yurub iyo Mareykan iyo ka yimid xataa lama socdaan xataa shuuciyadii iyo wixii jiri jiray lama socdaan ma garanayaan xataa
لغة اللغة هذا ما أنت حزبي أنت عنك سؤال الله أساسيا حزب الله من وحوا لا حول له ولا قوة وحق عنك يا إيريتي سو ما قالنا يا شعبك وحي يا لا يسيت هاي حالة أي كتير سيد وحان كوباقيا وين حصلوا أنا في السنف برامج كان دولك إسكادي وحي الصعونة يا ضدك الله شيء Soomaali kugusan wax dhaamaa ma jiro cid ka adkaad Soomaali ma jirta war qabiil ka adkaad wali ma maqasheen ya inta hadda Soomaali dagaal sukay ay ku jirta cid ka adkaatay baabi'isay la waayay marka taa ma jirta intii miis wada hadal la isugu yimaado wax NCC la yiraahdaana ma jiro oo inta ka maqana waa la ogyahay Soomaali hay isu timaado ha tashato dhulka hal la dhigo shirweyne Soomaaliyeed hal isugu yimaado waxay u baahan tahay gacanta in laga qabto ama beesha caalamka ha noqoto ama dadka intellectualka Soomaalida ha noqoto ama siyaasiyiinta ha noqdeen iyadoo aan gacan ka hadal iyo dhibaato kala midna la abuurin gobol Soomaaliyeed baan ku baaqaynaa in la isugu yimaado Soomaali ay tashato waxay ku midaysan tahay ay isugu timaado talada dhulka la dhigo qofna kor uma haysan karo madaxweyne xasan sheekh mar labaad baan talada ugu celinayaa fadlan isdhegayso adigu intaasaa kuugu filan adigu isdhegayso inta maanta dhan warkaaga la celinaya adigu isdhegayso one day shir Soomaaliyeedna aan isugu nimaadno Jubbaland haddii la yidhaha gobol diyaar bay naga tahay waan dhigaynaa haddii loo baahdo laakiin gobashaasaan ku baaqaynaa Puntland baa ku baaqday inay gobol la isugu yimaado odayaasha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyeed baa kulligood go'aankaas qaba wada hadal baan diyaar u nahay in Soomaali isu timaadaan diyaar u nahay inaan qof la hadalno ma ahayn miis Soomaaliya ku imaanaysaan rabnaa inaan isugu nimaadno lagu wada hadlo abka Dahab Plus oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Plus habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada